salaamullahi calaykum waraxmatuhu wa barakaatuhu kulan wanaagsan halkani waa dunida four kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee wadanka kin barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob qodobka koobaad waxa uu noqon doonaa raylodingah oo soo rogaal celiyay dibadbaxyadiisiina dib u bilaabaya iyo sababta keentay owshe waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa miisaaniyad sanadeedka maaliyada ee waddanka kenya oo markii ugu horreysay laasixiya tan iyo markii william rutu loo doortay madaxweynaha waddanka kenya qodobka kaleetae aan soo qaadan doono ayaa waxa uu yahay shacabweynaha waddanka kenya oo ka falceliyey miisaaniyada oo muran xoogani uo maalmihii lasoo dhaafay ee ka taagan ayaan eegi doonaa ee muuqaalka saaxiibadiina la wadaag waad ku mahadsantii araadiinna barnaamijkana wixii aragti ee aad qabtaan hoos ayaadna ugu reebi kartaa aan ku bilowne hogaamiyaha mucaaradkaee wadanka kenya rayla odinga ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in uu dib u bilaabo dibadbaxyadii wweynaa ee waddanka kenya uu ka dhigayay waxa uuna sheegay in lagu kalifay arintaasi sida ay warbaahinta maxaliga ee wadanka kenya iyo tan caalamku intuba ay tebinaya hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka kenya railodinga ayaa waxa uu caddeeyey in uu dadka kenyaanka u horseedi doono in ay kasoo horjeedsadaan in la meel mariyo hindisa sharciyeedka maaliyadda labada kun labaatan iyo saddex labada kun labaatan iyo afar kaasi oo uu ku tilmaamay ciqaab iyo dib udhac ku yimid dadaalada lagu ciribtirayo faqriga dalka ka jira waa sida uu hadalka u dhiga mastawdinga oo booqday suuqatoy ee kibeer ee magaalada nairobi uu la burburiyey maalintii axadda ahayd ee la soo dhaafay ayaa waxa uu dhaliilay arrimaha ugu muhiimsan ee hindisa sharciyeedka oo ay kamid yihiin canshuurta boqol kiiba lix iyo tobanka ah ee batroolka canshuurta guryaha iyo magdhowga caymiska hogaamiyaha zimiola umoja ayaa waxa uu ka codsaday dowladda in ay bilowdo wada hadal heer qarana oo looga hadlayo canshuurta adageh iyadoo ujeeddadu ay tahay in kenyaanka lagu qanciyo in ay taageeraan ajendaha halkii ay ku qasbilahaayeen shaqaalaha iyo weliba loo shaqeeyaasha inay bixiyaan canshuurta boqolkiiba hal dhibic shanta ah ee dowladdu ay soo rogtay sharciga maaliyadda waxa uu muujinayaa ciqaabtii ugu dambeysay haddii uu halkan yimaado sharciga maaliyadda dadka kenyaanka ayaa noqon doona kuwa keliya ee bixiyo canshuurta ma jirto cid dowladda ka mamnuucday in ay canshuur qaado xarumo canshuur qaadis ayaa horay u jiray dowladdii uhoru waxa ay dadka ka qaadi jirtay canshuur weyne shaqaynaysay ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka waddanka kenya raylo odinga oo ka hadlaya arrimaan raylo odinga oo maalmihii lasoo dhaafayba warar kala duwan ah oo uu sheegayey ku caddaynayay inuu doonayo dib u bilaabista dibadbaxyadii ayaa haddana hadda waxa uu ku marmarsiyoonaya arrinta maaliyadda oo maanta la asixiyey waa sannad miisaaniyeedka taasi oo uu leeyahay waa ciqaab iyo cadaab shacabweynaha waddanka kenya lagu shirqoolayo waxa uuna sheegay in ay tahay mid u dan ah dowladda waddanka kenya william rutu qaar <ghar> ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda azimiyo lo umoja ayaa waxay iyaguna ka baxeen kadib markii maanta lagu soo dhaweeyey makarofoonka golaha wakiilada ama shacabka ee waddanka kenya si uu uga hadlo arrimaha ku saabsan maaliyadda iyo qorshaha ay soo bandhigeen waxa ayna baarlamanka waddanka kenya xubnaha mucaaradku sheegeen in aysan ahayn miisaaniyadani mid u danaynaysa shacabka kenya ee ay tahay miday dani ugu jirto kinn xisbiga u hogaamiye william ruto iyo dowladda waxa uuna caddeeyey marka ay arkaan in shacabka kenyaanka miisaaniyad ay ugu jirto dani inay asixin doonaan baarlamankana markaas iyada ah ay fadhin doonaan waxa ayna baarlamanka ka, ka soo baxeen iyaga oo qaylinaya oo shacabka kenya way cadaaban yihiin way ciqaaban yihiin gaajo ayay la joogi laayihiin sidan miyaa la sii ahaan doonaa weli xaaladdu ma sidiibaa ma halkii bay kasii socon doontaa iyoerayo kaleeto ku qaylinaya laakiin waa la asixiyey miisaaniyaddaasi uu wasiirku horgeeyey baarlamanka waxaana xildhibaanadii xisbiga ruto iyo weliba xubno kaleeto oo ay ka xudxuteen mucaaradka intii ay socotay qorshahan amaba ka horba oo ay isku fahmeen siyaasad ahaan sheegayna inay qayb ka noqon doonaan oo ay la shaqayn doonaan ayay haddana u asixiyeen maanta miisaaniyaddaasi wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay miisaaniyadani tahay dadaalkii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen iyo weliba inuusan jirin wax ay samayn kareen oo kaleeto oo awoodooda ah haddii aysan miisaaniyaddan samayn lahayn waxa uu marka ugu horreyso sheegay inuu u mahadcelinayo dhammaan xubnaha kala duwan sidoo kaletana uu ku faraxsan yahay in uu hor yimaado sanad miisaaniyeedkiisii ugu horreeyeena baarlamanka uu u soo gudbiyo waxa uuna sheegay caqabadaha iyo culaysyada iyo ciladaha waddanka ka jira xilli ay dowladda kenya afar iyo toban bilyan doonayso si ay wax uga qabato abaaraha ka jira wadankeeda oo sidaa ay sheegtay wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta dhaqaalaha dalka kenya borofeyse injuguna ayaa waxa uu kenyaanka ugu yeeray inay diyaaru noqdaan in ay muddo kooban dhaqaalo huraan maadaama xilligan aynan dowladda dhexe u fududayn inay maal geliso mashaariicda horumarineed wasiirka ayaa lsheegay in arrintan marka la fiiriyo xaaladda guud canshuurahan iyo lacagahan la soo rogay ay muddo kooban noqonayso sidaasi darteedna dowladdu aysan haynin wax ay ku maalgeliso mashaariic hor leh luona baahan yahay shacabku inay isku tashi sameeyaan sidaasi darteedna ay caqabadu tahay waxa uu sheegay wasiirku in ay wasaaradiisa iyo dowladda uu wasiirka u yahayba ay si weyn u dadaaleen waxa uuna sheegay inay sii dadaali doonaan oo arrintaas ay inta karaankooda halkaas sii wadi doonaan laakiin waxa uu sheegay hadallada aan wanaagsanayn ee shacabka lagu marin habaabinayo in la yska daayo shacabkuna ay ogaadaan muddo kooban oo ay samraan oo ay u dulqaataan culayska iyo cadaabka la xidhiira dhinaca canshuuraha iyo lacagahaasi faraha badan inay mustaqbalka u aayi doonaan dalka kenya waxaa jira khilaaf u dhaxeeya mucaaradka iyo dowladda oo la xidhiira hannaankii doorashada ilaa iyo hadda maciishada iyo sixirbararka waxaana jiray dibadbaxyo waaweyn oo mucaaradku ay hogaaminayeen in kasta oo markii dambe dowladu ay sheegtay inay wada hadal ogoshahay gudiyadii loo saarayna wax isfaham iyo is-afgarada ilaa iyo hadda ma aysan gaarin bal e way isku fahmi waayeen xitaa in ay kulamo yeeshaan taasi waxa ay keentay in mar kaleeto laga boqo culays iyo dibadbaxyo wadanka ku yimaada laakiin wa ay ku kala qaybsan yihiin dadka kenyaankii waxayna leeyihiin qaarkood haddii a dibadbaxyadaasi socdaan oo raylow dibadbaxyada wado dowladdu way cabsan doontaa cadaadiskan iyo culayskan faraha badanna waa inaga dayn doontaa laakiin haddii loo aamuso waa dhibaato raylow wuu aamusay ma lacag baa la siiyey muxuu aamusan yahay iyo warar kaleeto ayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba isla dhex marayeen laakiin isagu waxa uu sheegay inuusan wax lacaga qaadanin wadahadalkaasi hadduu socon waayena uu halkiisii ka miisi doono dibadbaxyadii u markii horetaba qabanayay sida uu hadalka u dhigay rayla molodinga ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka kenya ahaana musharaxii isbahaysigii weynaa ee mucaaradka ee wadanka kenya ee laga guulaystay doorashadii sanadkii lasoo dhaafay bishii sii sideedaad sagaalkeedii ka dhacday wadanka kenya waxaa kaleeto oo jira culaysyo iyo cadaadisyo kala duwan oo gudaha waddanka dhammaan soo baxaya oo dhinaca dhaqaalaha la xidhiidra cabasho iyo catow aad u badan baa shacabka kenyaanka ka soo yeeraya oo la xihiira dhinaca maciishadda saasooay tahay baa waxyaabaha qaarkood maanta canshuur xaddhaafa haddana lagu kordhiyey dadka qaar baa waxay lahayeen dowladdu miisaaniyaddiin dib ha w dhigto qorshe ha la sameeyo waxa laysku celceliyo laakiin dheg jalaq looma siinin waana la meel mariyey miisaaniyaddaasi halkaas ayay ka socon doontaa ruutuna maanta ayuu markii ugu horraysay awooddiisa tijaabiyey oo u ogaaday inuusan reyleh waxba ka beddeli karin waxa uu soo qorshaysto laakiin rayle ayaa loo arkaa in uu dibadbaxyo miciin bidi doonaa wixii hadda ka dambe